ya gusa bolma ha sahrayo abarma ha sibin humala kama jeen muddooyinka u dambeeyay waxaa socday dadaallo laga hortagayo nabaad guurka xaalufka iyo ka faa'iideysiga biyaha xilliyada roobka si loogu baxsado waqtiyada aan roobku jirin sida xagaaga iyo diraacda waxaana inta badan arrimahan ka shaqeeya hay-ado dowliya kuwo waddaniya iyo kuwo caalamiya ah 10 sano ee u dambeeyey puntland arrimaha deegaanka siyaasadeeda iyo qorshaheeda waxay u lahayd wasaarad xiriir wada shaqeyneed la leh hay-ado ka tirsan qaramada midoobay kuwo ka madax bannaan iyo kuwo maxalliya waxaana arrimaha la taaban karo oo wasaaraddu isku hawshay muddaday jirtay ka mid ah biyo xireenno laga hirgeliyey deegaano badan oo ka mid ah gobollada Puntland isla markaana wax ku cusub Puntland kama ahayn xilliyadii u dambeeyey hirgelinta dhaamamka ama biyo xireennada balse waxaa cajaayib ah farqiga kala duwanaansho oo ay u qaybsameen biyo xireennadii la hirgeliyey kuwaas oo qaarkood durba intifaac yeeshay halka qaybtood kalena iska daa in laga faa'iideystee ay muuqato inay abuureen dhibaatooyin deegaan oo hor leh halkani waa dooxo magaceeda la yiraahdo isku daran oo ka tirsan tuulada Biracad ee koonfurta gobolka Nugaal ku taala waxaana ku nool xoolo dhaqato aan tiradooda yareyn kadib socdaal maalmo koor aanu ku marnay deegaankan waxaa nooga muuqatay aagan goob qorsheheedu ahaa biyo xireen in laga yagleelo si looga faa'iideysto balse ujeedka ugu weynaa ee loo qoday goobtani biyo xireenka sida kaydinta biyaha iyo dhowrida deegaanka muddo yar oo haatan laga joogo deitaankii roobka gabi ahaan ballumisay inay kaydiso biyo iyo intifaac si kale waxaana si aanu wax uga ogaano amuurteeda goobtan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadka xoolo dhaqatada oo aanu goobtan kula kulanay waana loo cabdiray lacag baad ku qaadanaysaan baa la yiri waa naloo cabiray annagu kolleyba markii aanu arkimin laakiin dad caqday oo masaakiin oo xoolihii ka dhammaaday wax kasta lagu dayi karo baanu ahayn lacag aad hesheen baanu annaguna meesha u qodnay kabacdina lacagna maanu helin meeshiina waana dhibaataysay barkadiiba biyihii ka ceshatay cawskii baanu wixii ka soo bixi jiray baanu goynay dhirtii baanu jaray haddii ilaahay kuu roon yahay wataase waa ujeedaano 10 beri baa roobkii sii maqan yahay dhibic biyana lagu maarko saaka dhaanka waa kaalka ha busii maqan yahay busii maqan yahay xabad biyana lagu maarko marka hore waa buuxsatay kadibna ciidda miyaa la qasay biyaha marka maya yadaa la qaysaa maxaa ciiddu la qaysaa meesha meesha xoolo daaqi jira meel adag baa la rabay in la ka qodo meel adag oo wax qabataa la rabay in la qodo muhiimaddu waxay ahayd in bac la dhigo bal waxaad ka warantaa lacagtii la idinsinay xilliga inta leekeed 6 bilood baa la qoday haye 6 bilood oo la qodayay qofkii wuxuu qaatay laba wuxuu qaatay qofkii laba 400 oo dollar iyo waa 6 bilood garo 6 bilood baa la shaqeeyay 400 oo dollar buu qaatay dadkii qoday ha dadkii qoday buqaata intii ka horeysay 6 bilood soo wareegaysana wax loogu talagalay iyo wax la siiyay midna ma jirin waa la iska qoday waa la iska qoday gaajo iyo rafaad iyo silic baa lagu qoday 6 bilood kadib markaa dambaysan 400 dollar baa qof ha baa la siiyay intee shaqala markaa ka hawlgalay adigu 30 ugu yaraan 30 qof ha oo min 400 dollar ha ma hadda wadaa magacaada ma xasuustaan mashruucan foom yaa maxay fool ha hayda foom malayn oo malayn yaani taasan malayni haye maxaad fariinno noo dhiibi lahayd waxaan idiin dhiibay wax kale idiin dhiibmayne wax naga awdo hadaan u helayno dhabaan u cusanayna ciidana wax noo qoon mise awl bil lugooyey haye marka maranka wax naga xabaali laha anagu tabaran ku xabaalamahayn baan u dhab u cusanayn taas beddelkeeda biyo xireenka ka qodan deegaanka Biracad marka laga soo tago deegaanka Salaxli oo garow u jira 14 kilometir waxaa dhawaan laga yagleelay dhaam sida muuqata buuxiyay himilooyinkii loo aasaasay kana tayay intifaacsi badan kii aanu ku soo aragnay Biracad isbarbardhigga labada dhaam waxaa xusid mudan inay ku kala duwan yihiin baaxadda iyo habka loo qorsheeyay hanaankooda intifaacsi tusaale dhaamkani waa mid loo qorsheeyay hab dadka iyo duunyadu ay u intifaacsan karaan waxaana laga fakaray goobo loo asteeyay dadku inay ka dhaansadaan
iyo kuwa loogu talagalay waraabka xoolahooda waxana la googlay dhaamkan ku yaala salaxli agab aysan biyuhu hoos uga gudbi karin halka la sugay amaanka iyo nadaafada biyo xireenkan hadaba maxaa keenaya kala duunaashaha dhaamamka ama biyo xireenada muddooyinkii u dambeeyay laga hirgeliyay dalka kuwaas oo durba qaybtood muuqato in lagu najaxay kuwana aan lagu faa'iidin biyo xireenada wasaaradda keliya hadda ma sameyso waxaa sameeya NGO-yo iyo wasaaraddu qaybaha ay sameyso bay u kala qaysamaan qaybaha aragtay oo tan salaxle iyo adiga keenayso waa wax wasaaraddu dhistay maaha wax lagala tashtay maaha intay utin kalama tashanaysa u dhisnaa maysan oran ayada wasaaraddu dhistay keliya qolyaha waxa weeye hay-aduhu waxay bixiyeen dhaqaalihii international meeshaas ku baxayay wayna ku mahadsan yihiin waxyaabawaxaydaedi naga taartay waxay ahayd hay-adda UNDD iyo hal sheef la yidhaahdo laakiin mashruuca soomaaliya waxaa waday oo dhaqaalaha si toos u bixinaysay o maamulaysay hay-adda UNDD ma garatay wayna badan yihiin biyo xirinada mataqaanaa ay UNDD naga caawisay waraal waxay ku xiran tahay dhulka doorashadiisa marka hore ciidda tan ilaahay inay siiyey isu mid maaha meelo waxaa jira awoodu inay biyaha yaaneen waqti badan meelo awoodu lahayn inay biyaha aysan hayn taa marka laga soo tago qalab in la isticmaalo yana qalab la isticmaalo bay kula duwanaan karaan haddii meesha qalab la isticmaalo dawelba wax kugu jiraan wixii meesha ku galaa way ku hay way ku keydinaysaa haddaan laakiin qalab la isticmaalin ciidda wax qaysatay ciidda dabeecaddeeda ku xiran tahay haddii ciidda mataqaana ay tahay meel biyo booliya biyo sii deynaysa ciidda biyaha deg deg laba ciso saddex cisho duurad bay ku dhamaynaysaa